أقسمها قودة وزارة عافمات كالصومالي لان محمد عبدي حسن حرقي أيام مانت الشيغي عسبي تالادا او ديارسان عابقا كورونا فيروس و صومالي لان لابدي كيسي وغور يشالي تولي لغود واقعي أقسمها قود أيا الشيغي قبالادا أوضل تقدر يمرضي تيح يساحل إني ديارسيهين عسبي تالو لوغو تلقالي تتك عابقا كورونا فيروس و سوري تو واكن أقسمها قود أو كهالي أرماسي سيدا أدلو دا سعوتان شالي ayaan ku dhawaaqnay in uu lagu arkay labadii kiis ee uu horeeyay la confirm gareeyay oo lagu arkay wadankeena Somaliland ee ilaa imika wali xaaladu waa sidii wali waxaynu maraynaa un laba kiis wasaaradu waxa ay bilowday oo ay wadaa in ay surveillance ki bilowday labada qof iyo meelahi kale ee ay gali karaan ba oo ay dabagalki ay wado oo dadkii ay la kulmeen iyo dadkii ay sarkeen ba la taskareynayo ee waxa kale ay nidiin sheegaya sidii aad horaba waragteen inay wasaaradu ay bilowday oo ay wado oo ay dhameystirtay in xarumihii hadii loo baahdo lagu daaweyn lahaa hadii ay soo baxaan cases u baahan in hospital la geeyo ama la dhigo ama lagu daaweeyo sidaad ogsoontiin xanuunkan wuxuu u badan yahay xanuun mild ah oo aan inta badan u baahnayn in la geeyo hospital laakiin cases ka yaryar ee u baahda in hospital la geeyo waxa laanu diyaarinno goboladana ka diyaara caasimadana ka diyaara meelihii la geeyin lahaa waxa ugu horeeya in hospitalka ku yaala xaafada Sheikh Nuur aanu shalay aanu soo dhameystirnay oo u diyaara in hadii ay kiisa soo baxaan la geeyo waxa kale oo caasimada ka diyaara oo isagana diyaar noqonaya hospitalka TB-da oo hadii hospitalkaasi kiisas dheeraadka ay yimaadaan isagana la isticmaali doono hadii alla yiraa gobolka Awdal isagana hospitalka Xayad ayaa diyaar ka ah berbera iyadana hospital ku dhow hospitalkii kale ayaa diyaar ah burcana waa diyaar marka cases-ka u baahda in la geeyo hospital hadii alla yiraa meelaha ayaa lagu daaweyn doonaa oo la geeyin doonaa waanu dadka u sheegaynaa waxa kaloon sheegaynaa inay socoto oo ay si weyn u socoto wacyigelintii oo ay weliba sii libin laabantay waxa jira baabuur wareegaysa oo laga dhageysanayo wacyigelintii oo ay wasaaradu saartay mikrofoono oo lagu wacyigelinayo dadka waxa jira wacyigelintii kale ee social media iyo media kaleba ka baxaysay oo ah intii aynu hore u sheegnay ee ahayd in uu qofku isticmaalo farxalkii iyo nadaafadiisa guudba in la fogaado oo la kala fogaado in dadka aan u baahnayn inay soo baxaan inay guriyahooga iska joogaan oo qofku uu ku nagaado gurigiisa inta badan oo la yareeyo ama la joojiyo meelihii la isugu imanayay oo aan meelaha aanay jiri doonin xafladihii iyo meelihii kale ee la isugu imanayayba waxa kale oo iyaduna aanu dadka ku wacyigelinaynaa haddii uu qof la kulmo inuu isku arko calaamadaha xanuunka in aanu soo bixin ee uu halkiisa joogo laakiin uu la soo xiriiro wasaaradda horumarinta caafimaadka oo uu ka helayo taleefanadeedii oo aad wada baahin doontaan oo la soo xiriiri doono madaxa emergency-ga taleefankii kale aan sameeynay isbitaalka uu isagu garanayo isaga oo aan isagu tagin waxa diyaar ah ambulance-yadii oo wasaaradda horumarinta caafimaadka ku diyaar ah oo iyagana aad lambarka laga helayaa heli doontaan oo ogaan doontaan oo halkiisa loogu tagayo Cabdiraxmaan Jumbo Star TV Hargeysa.